waxaa la aasaasay 1999kii taariikhda Itoobiya dabayaaqadeedii ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano Lee booliska. Cid kale oo dili karaan ma jirto, qabiil kale oo taaban karaan ma jirto, degmo kale oo geli karaan ma jirto. Waxay layn karaan, kufsan karaan, dhici karaan, waa ogaadeen. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waxaan ii sheegayaa degmada Xarshiin ma tegi karaan, Araarso oo ugu xigta deegaan ahaan waxba kama qaban karaan. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay.